عليكم ورحمة الله وبركاته عنا ونكسن إخيرته وذا نغلا حلين أي ميل كشتو أجوكتان هلكم وصومالي 24 وراركا نغا سوغادة هيا دالكا يوكرين يا وحال الشيغة هيا مانتا جيلين كتن بعصر نمادي إنو دقال حوغان وحالكا كابل لوضي ولو نسك خوري أي مانتا وضا خدالك اودي حيا يوكرين يا روشيا وي حبادو يرقى بوضي ودقال ساسي أونس جيرين عسا آتي galabta dambe dagaal xoogan ayaa ka bilowday ciidamada ruushku waxay isku dayayeen in ay gudaha u galaan caasimadda ukraine hase ahaatee ciidamada ukraineenta ayaa jilibka u dhigtay ciidamada ruushka dagaal xoogan ayaa halka ku dhaxmaray ciidamada ukraineenta waxay ay sheegeen in ay ruushku ay ban ay ku garaaceen bariga caasimadda ukraine magaalo yar oo ku taala dad fara badan oo shacab ah ay ku dhinteen meesha sayda dagaal xoogan ayaa dhaxmaray ciidamada Ukraine-ta iyo kuwa Ruushiyaanka. Ciidamada Ruushku waxay sheegayaan hawada Ukraine in ay ayagu la wareegeen gacan ku haynteeda hadda wixii laga bilaabana ayaga looga dambayn doono. Wararku intaa waxay ku sii darayaan madaxweynaha dalka Ukraine ayaa maanta waxaa la sheegayaa in uu codsaday inuu ka mid noqdo midowga Yurub. Wararka qaybtood waxay leeyihiin wuu saxiixay waraaq buu saxiixay oo midowga Yurub uu kaga mid noqonayo maanta Ukraine gareeyay. wararku intaa waxay ku darayaan kumanaan qof in ay ka barakaceen caasimada Ukraine ayaga oo wadamada deriska gelaya hadaba ruushku wuxuu ku galay si fudud ayuu ku galay dalka Ukraine haddana waxaad moodaa wali inuu muqoonin laayay dagaalkeena uu sidiisi uu ku sii socdo ruushku dagaalkan ma soo afjari doonaa maalmaha soo socda ma guuleysan doonaa misana ruushku dagaalka ku sii weynaan doonaa oo meesha ayada fashil ba kaga iman doonaa ولو روشكو هادا عدادس فرابضان او كسعضو او عنا قبطين فرابضان آت روشكا اللو ساري او هادا عدادس بضان او كسعضو اسنانا لكن وحو اسكو دايا روشكو ان او ودنگا يوكرين او غعانقلو حكومة دا ماشا هادا كا ارميسانا ان اي كبحو تو عصومنا اساو او مابلون او صادس ورارك نكالي ان اني هاينا وحاكم مدوحينها يوكرين مدوحينها فرنسا aya wuxuu wacay dhigiisa ruushka asaga oo ka codsaday in xabad joojin la sameeyo si shuruud la'aanana xabada loo soo afjaro wixii war oo na soo gaaro dambe waan inala soo socodsiin doonaa waxaan inaga codsanaynaa in Somali 24 like share and know that hadan soo dad badan uu nagu gaaro codkeena.